waxaan rabnaa inaan isu kaashanno u midowno deegaanadan labada deegaan mar kasta cadowga dalka soo gala waxay u ahaan jireen lafdhabar xoreyntiisa insha allahu meesha ay ka jabi doonaan oo ay ka wiiqmi doonaan oo ay soomaaliya uga raysan doontana waa labada deegaan xilkaas guud iyo ka gaarkaaga waana saaray waxaan kaloo rabnaa argabixisada kuwa dhibaatadooda buunbuuniya kuwa fariimahooda u hogaansama oo ogolaada inay fariimahooda ay maqlaan ama ay dalabkooda yeelaan iyagoo ama naf yar xeelaysanaya oo naf isle ama adiga si gaara ay kugu dhibaan ama qaarkood maxataa dana raqiisa ay ka leeyihiin waxay noola mid yihiin shabaab dad waxaad arkaysaa dhahaya shabaab baa meelna soo galay shabaab baa saas yeelay shabaab waa maanlaawayaal aan garanayn waxay ku hadlayaan wuxuu rabaa cadowgaas inuu dadka u xayeysiiyo ama dadka idaha ugu sameeyo isagoo si xun u fakarayo shabaab meeshay soo galaan iyo meeshay yimaadaan si in la iska qabto ah unbaan isugu sheegaynaahe uma samaynayno loomana samayn karo wax u eg dadka in lagu qalqalgeliyo fariimahooda iyo dalabkoodana lama aqbali karo loomana hogaansami karo kii xoolo ku bixiya kii waqti ku bixiya kii u taga dhibaatada ay dadka u geysanayaan buu qayb ka yahay dadkuna dhinaciisa ka dhibaya sidaasaan rabnaa loola sabtalo